wasaaradda howlaha guddi booliska iyo guriyeynta dowlad goboleedka galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb tababarkan uga furtay shaqaale ka socda waaxda adeega guud ee caasimadda iyo injineerada dowladda hoose, kaasi oo ay ku baran doonaan muddo 2 maalmood ah agabka xog ururinta iyo ablaablaynta baahiyaha mudnaanta leh si ay aqoon dheeri ugu yeeshaan kala horumarinta mashaariicda laga fulinayo degmada dhuusamareeb ee GBLJ. Tababarkan ayay ka qaybgalayaashu ku qaadan doonaan casharo ay bixinayaan khubaro ka socota wasaaradda howlaha guud ee galmudug oo goobta ku siinaysa sharaxaad ka kooban nidaamka agabka xog ururinta iyo ablaablaynta baahiyaha mudnaanta leh, isla markaa kadibna hubinaya fahamka ka qaybgalayaasha. Xogayaha dowladda hoose ee dhuusamareeb Cabdicasiis Aadan Faarax Nuska oo afka maamulka dhuusamareeb uga qayb galay kulankan ayaa u mahadceliyay wasaaradda howlaha guud, isagoo si gaar ah uga mahadceliyay mas-uuliyadda iska saarayso dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee sida wacan loogu baarandegayo kuwa oo laga fulinayo magaalada dhuusamareeb. Ruuhantina aadan uga faa'iideysanaynaa qaybta annaga ka dowlad ahaan iyo ka caasimad ahaan nooga aadanna waa ka qayb qaadanaynaa contribution-keena nooga aadan, hadday tahay xaq dhaqaale, hadday tahay xaq dhulbixin, hadday tahay inaan wadooyinka ku habboon inaan barnaamijkaas testiga ah inaan kasoo baxno maanta tijaabada ah si aan uga qayb qaadano degmooyinka kale iyo caasimadaha kale intii ay soo mareen oo kale proseskana aan uga faa'iideysano. Runtii waxaan leeyahay dadka caasimada jooga runtii aad iyo aad ayay uga faa'iideysan doonaan, waana ka mahadcelin doonaan insha allahu tacaala barnaamijkan tijaabada ah oo GBLG-ga. Runtii waxaan ka codsanayaa injineerada iyo shaqaalahaba inay si taxadar leh hawshaan. Intii yartaha aan fadhiyey runtii Ilaahay kheyr ka siiyo ustaadka, wax badan aan ka faa'iiday intaa meesha fadhiyey, sida haddartaan waxyaalo badan oo loo kala xalin lahaa iyo sida hadda anigu maskaxdeyda ku jirtay waxaan moodaa inuu asagu ogaa sidii wadooyinka loo kala xalin karo iyo sida wadada ku habboon iyo sida loo marahayo iyo sida isticmaalka ay tahay iyo wada aan la isticmaalin in wax lagu sameeyo. Runtii aadan kaaga mahadcelinayaa ustaad, waan ka faa'iideysan doonaa insha allahu tacaala tiimkana waxaan leeyahay tababarkan iyo xog aruurintan waxay u hari doontaa degmada in laga faa'iideysto ayaan soo jeedinayaa. Shaqaalaha dowladda hoose iyo tiimka degmada iyo dhammaan injineerada dhanna waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maxamed Cabdi Cilmi, xiriiryaha wasaaradda howlaha guud ee galmudug iyo mashruuca JBLJ, ayaa xusay in ay rajeynayaan tababarkan inuu suurageliyo sahan dhammaystiran oo lagu sameeyo mashaariicda laga fulinayo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Waxaa sharaf u ah wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta galmudug inay maanta u daahfurtay tababar 2 bisha socon doona injineerada ka socda degmada dhuusamareeb oo ay ugu talagashay inay sahan ka sameeyaan magaalada mashaariic ay ka wada hirgelin doonaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta galmudug oo ay bahwada ku yihiin mashruuca GBLJ ayay caasimadda fursad u heshay. Waxaanan rajaynaynaa insha allah hadduu Ilaahay raado sahankaas inuu kasoo bixi doono daraasaad ku qotoma ka hirgelinta mashaariicda ay soo dalbatay caasimadda degmada dhuusamareeb. Waana farxad inoo ah inaan maantaan u fadhino tababarkaas. Arrinta kaleeto aan rabay inaan bogaadiyo waxay tahay oo aan mahadcelin halkan ugu diro bahwadaagta qolooyinkan bahwadaagtan nahay ay ugu horeyso hay-adda ILO oo inoo suuragelisay inaan ay mashaariicdan ay ka hirgelinayso deegaanada galmudug. waan u mahadcelinaynaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug oo sanadkan qayb ka noqotay meelaha laga wado mashruuca JBLG ayaa dhowr jeer oo hore lagu qabtay tababaro noocan oo kale ah, kuwaas oo lagu kordhinayo aqoonta iyo fahamka waaxyaha howlaha guud iyo injineerada degmooyinka. Cabdullaahi Hursumar Abla, warbaahinta qaranka, dhuusamareeb.